maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ku beegnayd 12kii bisha Noofeembar waxaa la ansixiyey xubnaha komishinka doorashooyinka cusub ee 5 sano ee soo socda joogi doona waxaana xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliland ay cod gacan taaga ku ansixiyeen xubnahaasi mid mid waxaana xubnahaasi ka maqnaa xubin ka mid ah oo matalaysa xisbiga mucaaradka ah ee wadinay ama ay keeneen xisbigaasi hadaba waxa maanta ila jooga siyaasi Axmed Cali Bade oo ku magac dheer siyaasi galaal waxaan ka weydiin doonaa aragtidiisa ku aadan bal xubnahaasi ay baarlamaanku ansixiyeen iyo xubinta ka maqan iyo sida bal ay noqon karto ama ay ugu xaq suuri karaan xisbiyada markay gaadho doorashada shalay waxaa la ansixinayay lix ka mid ah ku jidi doorashooyinka oo Soomaaliland dhammaan bulshadeedu ay si ka duwan aragtidooda ama siyaasadda Soomaaliland si ka duwan loo falaqaynayay oo looga hadlayay waxay la muuqataa xisbiga uu cid oo kale shalay u fadhiyay golaha guurtida xubintooduna waa la ansixiyay xubintooda haddii la ansixiyana xisbiga uu cid waa beerka jecel yahay hadda jecelayaan xisbiga uu ma muxaafid ba ma mucaarad ba ya xubintoodu la shahadana shalay toola waxay qaadacayeen guddidii doorashooyinka la ansixiyay xubintoodu way fadhiday waa la ansixiyay Soomaaliland shacabkeedii ama siyaasiyiinteed ama siyaasadeedii la falanqeynayay waxay isweydiinaysaa xubin ka mid ah xisbiga cid oo fadhida oo la ansixiyay haddana duraysa hanuun socodkii doorashada in haddana ay qaadacaan ay leeyihiin nimama doorashada waanu qaadacnay amba komishinka doorashooyinka baarlamaanka maanta fadhiya uma daneynayaan Soomaaliland inay doorasho ka dhacdo waxay u daneynayaan inay sii fadhiyaan dintooduna waxayaan inay fadhiyaan annagu ah dhalinyaradii danaynaysay inay maanta wax bedelaan amba ay maanta doorasho dhacdo oo weliba tartamaya waxaa fiicnaan laya doorasho maanta dalka nooga dhacdo ya iyadoo taasi jirto haddana ma aragno doorasho waxay ku dhici karaysaa saddexda xisbi oo tanaasulo oo isla meel iskugu imaado oo wala tashada ya si Soomaaliland jiritaankeeda u qurux badnaado ya ayaan jecelahay in la iskugu imaado dhabaha saxda ah ee doorasho ku dhacayso waxba la wala doonaya laakiin kala mabda' baa leeyahay marka mabda'an haddii la iswaafaqo xukuumaduna ay madaxdeedii la qaadato ama madaxweynihii uu la qaato xisbiga mucaaradka wixii u dana mucaaradkuna la qaato wixii xukuumadda u dana doorashina dhacdo ma la wala doonaya marka aan waxaan jecelahay inay doorasho dhacdo muddo kaliya tii ee maanta laga midaysan weyna doorasho dhacdo Soomaaliland waxa u dana inay doorasho dhacdo adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida